nama diwan gari ba jirte goba ha udare ra o kana ha qarti yo burshada tuqad kada qayb galo wanaga daayina Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Murudice ayaa si rasmi ah u soo gabagabeeyay 30 casho oo xiriir ay wadeen diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland. Ugu horeyn mas'uuliyiinta Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Murudice oo ka hadlaya arintan ayaa sheegay inay soo xareeyeen 40 goobood oo diiwaangelinta codbixiyeyaasha doorashooyinka ka socday ee gobolka Murudice waxaana u mahadceliyeen شقاله كشقيني يي ديوان قلين تيه كوميشن كدورشوين كسومالي لان عيدان كي لالي نيي قاديد كي يسيد اوكال الددويني كفايد استي عاوة واي تاريخ دو تهي لحيا لباتان كي بشي كوواد لبادا كونيو صدحيا لباتان كي واي نوچوغنو كامبستوغي چامعا دهر جيسا واحاينو حالكا كو قابلين ناسانا دوغدي عود بحنتا شقاله كشقيني اسكرتي امان كسوغيسي yadamaan hawlahi maxaa la yiraahdaa diiwaangelintii loo soo socotay sadex casho ayaynu halka ku soo gabagabeynaynaa ku qaabilaynaa ilaahay ma hadii weeyaan ilaahay ma hadaale si nabadgelya oo qurux badan inoogu soo dhameeyay mahadda labaad waxa la dhamaan dadkii ka qayb qaatay ugu horeeyay komishanka doorashooyinka qaranku oo ay ku jiraan ciidamada qaranka Soomaaliland oo ay ku jiraan ardayda jaamacadaha iyo dhamaan bulshooyinka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Murudice ay diiwaangelintii aynu soo gabagabeynaynaa sida quruxda badan uga socotay waxaaynu halkan ku soo ku qaabilaynaa inu ku soo hoynaynaa caawa 40 goobood oo wajigii labaad ee diiwaangelinta ahaa oo ahaa ku gobolka Murudice 22 goobood oo ka mid ah gudaha Hargeysa 18 ay ahaayeen dibadda Hargeysa oo ka kooban dhammaan degmooyinka gobolka Murudice uu ka kooban yahay ee kala ahaa degmada Hargeysa degmada Gabiiley degmada Baligweel iyo degmada Salaxley aan waxa caawa soo hoyday guud ahaan goobihii gobolka Murudice way caawa soo galayaan 40 goobood sidaad la socotaan ama aragtaan labaad u jeedaan ay bilaabatay oo ay baabuurtii soo galayso dhinaca xuduudaha degmooyinka gobolka Murudice iyo guud ahaan Murudice waxaan Ilaahay ugu mahadcelinayaa muddada dheer ee waqtiga dheer ahayd ay soo socotay diiwaangelinta oo bil ahayd laba qaybood u qaybsan 15 horena hore soo xirooday 15 dambe ay soo xirooday caawa soo xiroonayaan ayna ku soo gabagabowday saa ku xirantay si nabadgelyo ah si mataqaana ilaahay loogu mahadceliyo ay u soo wada hoyataan wax dhibaato ah iyo wax rabshada iyo wax dhibaato ah midna lagala kulmin runtii culays dheer bay ahayd waqti dheer bay ahayd sida aynu la socono guud ahaan waa diiwaangelintii ugu muddada dheerayd uguna waqtiga dheerayd oo socotay bil halkay markii hore ka socon jirtay 17-18 iyo 19 iyo wixii la mid ah hadda waxa weeye bil baa la wada arrinta tan dadweynaha sida habsamida uga qayb qaatay isu diiwaangeliyey kuwii update-ka ahaa ama kuwa bedelka ahaa ama kaararku ka lumeen ama mataqaana aan hore shahaadooyinka haystay iyo kuwa voter registration-ka cusub ah waxaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan aad ugu mahadcelinayaa shaqaalaha commission-ka gobolka iyo degmada waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidamada amniga ee nabadgelyada sida ay runtii habsamidan ay noola shaqeeyeen shirkadihii gaadiidka oo iyaguna mar walba diyaar u ahaa sii qaadista iyo soo qaadista waxaan aad ugu mahadcelinayaa guud ahaan ummadda reer Murudice guud ahaan gobolka Murudice sida uu habsamida leh ee mataqaana sharafta badan ay noola shaqeeyeen ilaahay baa mar walba ugu mahadcelinaynaa waxaan leeyahay aad baan u wada mahadsantihiin aadna way idinku hambalyeynaynaa shaqada diiwaangelinta way noo soo dhamaatay wixii dambe aan u guuraa waxa weeye wakala guurkii kaar qaybintii iyo insha allahu ee mataqaana samayntii kaararka iyaduna si fiican bay inoogu hirgeli doontaa haddii ilaahay ilaado dhammaantiin aad iyo aad baan bulsho weynta gobolka Murudice ugu mahadnaqayaa guud ahaan shaqaalaha aad baan ugu mahadnaqayaa tiimamka kala duwan نوعي ويهين بوح عليه بقولك وبقول وما هتشنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنتم وما هتشنتين عدانا دونا نوري مانتا نحبسك عدبرين ديار بوكو يهي دادالو قوكتا بكي قول كمان نما يوان قريبا جيرتي قبها اداري راقو تقعد كذا قيب قالوا تقعد كذا قيب قالوا وانا جا دايعنا بتفي قول دما دوان كلمة جبته وبها اداري راقو دانا هقرك يو برشدا تقعد كذا قيب قالوا تقعد كذا قيب قالوا
حمسة حيد ورق لانتا أفكا سوماليغا سي بي اي تي في أرقيسة. واو أسبوع كيسو في عيسا حيو ما تكيشي سماع ما شاء الله صح ما عادوش بصي واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا